بسم الله. عشركان waxaan ku baranaynaa qaabka moobilkaaga Samsung loo qurxiso wajiga hore iyo iconada. Iconada waxa la yiraahdaa waxyaabahan maaragtay kuwana icons la yiraahdaa, sida WhatsApp ko kale, YouTube ko kale, waxaan igu jira dhan waxa la yiraahdaa iconiska. Marka iconiskan xataa waa bedeli kartaa qaab qurxoon ayaa ka dhigi kartaa iyo wajiga hore ee taleefanka. Marka qaabka loo sameeyo waxaan tagaynaa settings. Markaad tagto waxaad tagaysaa themes, meesha ku qoran tahay themes, display wallpaper themes ka meesha ku qoran tahay themes, meesha ku qoran tahay ayaad click sameysaa. Markaas siiso, marka waa kana inta maaragtay themes oo jiro ayuu ku soo themes ka waxaa la yiraahdaa waxyaabaha taleefanka lagu qurxiyo wajiga hore ayaa waxaa la yiraahdaa themes. Anaa waa kuwan hadda waxaanu dhan waa themes waaye. Marka mid kaareta ka dooranaysaa si wajiga hore taleefanka uu qurux kugu noqdo kale, for example oo kale, tusaale ahaan oo kale, ani waxaan dooranayaa oo kale midkan dahabiga ayaan dooranayaa, uu geystay ayaan dooranayaa, waa free. Markaan doorto wuxuu leeyahay download samey, soo deji uu leeyahay, soo dejiso. Okay, download ayaan leeyahay, download ayuu wadaa hadda 1.8 MB ayuu marayaa, wuu wadaa, wuu soo dejinayaa, waa sugeynaa wax yar ayuu qaadanayaa. Marka soo dejiso waxaa leedahay maaragtay apply ayaa leedahay maaragtay iga dhig wajiga hore qaabka noocaan iga dhig ayaa leedahay. Hadda wuu complete, waa kan apply ayaa leedahay. Marka apply meesha ku qorantahay ayaa click sameysaa, wuu apply gareynayaa. Marka wuu ku saarayaa wajiga hore ayuu ku saarayaa marka taleefankaaga. Waa kan wuu wadaa, waa uu dhameeyay 100%. Waa kaasa marka taleefankaaga hadda saan ayuu ii noqday. Fiiri ujeeda iconada xataa waa isbedeleen, ujeeda calendar-kii, gameskii, gallery-ga waa kana. Fiiri saan ayuu maaragtay taleefankaaga ku noqonaya quruxdan bal. Fiiri marka adiga markaas aad rabto ayaad dooranaysaa. Marka ani hadda kan ayaan doortay, adiga midka markaas kula qurxoonaado, qof walba dooq ayuu leeyahay, ayaad dooranaysaa. Marka saas ayaa loo sameeyaa themes-ka taleefanka wajigaaga hore inaad qurxisato haddaad rabto. Marka waa ku mahadsan tahay inaad jalalkayga soo booqto. Aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.